aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa degmada koobis dukumey dadweynaha sharafta leh haweenka dhalinyarada ee waayeelka iyo dhamaanba maaragtay hadii Ilaahay ka dhigo marti sharafta soo dhaweyntiinana aad baan idinka gudoonay si sharaf loo wareegsan oo qiimo aad noo soo dhaweeyseen een xisbigiina runtii aad u soo dhaweeyseen madaxda xisbigiina een waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha xidig baan u mahadnaqayaa degmada xisbiga iyo hawlwadeenada iyo madaxda kale ee degmada saxaafadda waa u mahadnaqaynaa aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin intaa ka bacdi kulli hawshan dee waxa weeye safar yaroo kooban oo ku maraynay ilaa shalay degmooyinka ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan maadaama weli jaaniski uu taagan yahay dee isdiiwaangelinta in aan wacyigelinta qayb ka noqono marka degmada koobis dukumey runtii dadweynaheedu aad bay u fura badan yihiin waa degmo aad u ballaaran runtii oo xagga dee biibsiga ilaa ishaboorame ilaa maxaan ku dhaha hadii Ilaahay ka dhigo ka gasha aw sancaan iyo degmooyinka xaggana dee ilaa maxaan ku dhaha dhereran biibsigii iyo jaamacaddii iyo intaasoo dhan isku qoofalan marka ilaa faluuja marka dad fara badan baa runtii ku nool dadkaa ku nool runtii waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta dee ay ugu dambayso ee ay jirta inay ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan baan ugu baaqaynaa runtii xaafadan runtii waa xaafad ay ku nool yihiin dad aad iyo aad u kala duwan oo ama haddaan sida kale u dhigo aan mixya oo isku jira marka waa xaafad aan oran karo xaafadaha kale way ka xadaarisan yihiinba soo dhaweyntana dee way ka muuqataa marka inta badan bulshooyinka isdhexgashan ama xaafadaha ay degan yihiin dadyo kala duwani xaafadaha kale way ka horumarsan yihiin waayo loolan baa dhex mara constructive ah oo maaragtay lagu dhisayo deegaankooda ficilkuna hadduu wax dhisayo ma xuma ficilka wax dhisayo waa kaynu u baahan nahay waa kaynu doonayno inaynu degmadeenna ku horumarino waa kaynu doonayno inaynu madaxdeenna ku doorano mustaqbalkeennana aynu ugu sahan tagno insha allahu tacaala marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida aad noo soo dhaweyseen waxaan baan idinku dhiirigelinaynaa inaad kaarka qaadataan insha allahu tacaala